wax yar abwaan wax yar dadkan waxaa u sheegtaa annaga haddaanu kuumadannahay kunkii sane la soo dhaafay baan xumaare isrifaynay soomaalida kale inay soo gaadaan ya yamka waa reeqo raxay walaal wti dambe waxaa dadkan u sheegtaa kunkii sane u dambeysay inaan foosto shidaala oo gubanaysa waxyar cabdi waxyar foosto shidaala oo gubanaysa inaanu kor u haynay ummadda soomaaliyeed aanu diidanin inay ku dhex gubato aanu kor oga haynay oo anagu dhibkayn doontabaha nagu haysa aanu kor oga haynay in yar oo naga balqatay 2006 ay xamar nagaga daratay in yan oo naga balqato shidaalkan soomaaliya o dhan u diidanayna marka inaanu anagu ahayn difaaca iyo dabdhiga soomaaliyeed ee ka difaaca amxaar iyo etoobiyaan dadkan intooda badan wad ciyaal xaafu waxaan tiktoka ku jira waa ciyaalka xaafada wax badan ma jiraan ka dhaadhici nimankan welibatana waayahan dambe sugaanta inay soo bowsadeen oo gabayadii dib u akhriyeen oo ay dollar.com kasoo akhristeen dhabarka waxabo aan qabaa'iladii gabi jirayba aan awel hore aan ahayn hadda laakiin boolisiga ku socda u sheeg dabdhiga soomaaliyeed ee wax walba ka ilaalinayay maantana u taagan inaan la baqin dadkan hadda halsayl calabaa la bixinaya iyo war ha baqina ku dheh iska seexda iska seexda ku dheh reerki baa jooga iska seexda ku dheh waa ka baxsanaya aad iyo aad xikmadda ninkaasi uu ka hadlay waxa weeye etoobiya damaceeda inaa ay soomaaliya gaadho ama ay badaha sheegato ama ay xadgudubto waxay soo bilowday ilaa iyo soomaaliya oo aan xornimada qaadan 19 waxa weeyaan 56 bay soo bilowday intaas laakiin annaga AK-47 la hortaagnin waana cadahay arintaas gabayadeeda gabay waxaa ku jiray waaweyn gabayada weyn gabay ah oo gabayada anigu aan leeyahay tiriye waxa ku jiray qabiila adag inaan nahay inuu unku naga qayliyo quwad yahay ogaadinkuo lagu qadhaadhaayo qaramada madoobey ayaa maanta loo qiray oo qarniyaal istabayaal kufrigaan qawda ku haynaa war qaaradan ku noolahay oo dagaal laga qorsheynayo quruumaha etoobiya oo awood qaran aan loo sheegtay qudarayn baadroolka iyo inuu boosaasabo qaato qaansadiiyo intaan liibka iyo qoriga qaanshaartay quruxbadanayaashii tolkay baa geliyey qiilqiil oo qoorta guuyey gaaladu si ay nabad u qaataan qudhna jaray boqolaal kun oo hub ku qoofalan ee qiimamo laha oo bogada ragwaa midba yoonqaawayna qarirxeeda miino iyo annagoo boodhna soo qariya qaarna naga dhinteen oo adduun naga qasaaroobay qumac naguma caawina kuwan maanta qaylinayo qac markayna gaadho bay haddana nagu qoslaayeen qillama ay helayaan oyleen waa ila qoomiyeed qaranna ma ay samaysane intaa waa ay qaxayeen qunyarna maysan joogina weliba waa isqarxinayeen warqarow laguma noolaan karaa iyo riyo qaab daran ee qurjub qaar jubkii baa haddana qoorta noo sudha dadkiiskaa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